wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa maanta magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil ku qabatay kulanka wadatashiga samaynta siyaasadda maaraynta qashinka. Kulankan ayaa waxaa dhaaf raagasmaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaa kaloo ka soo qayb galay suduwaha wasaaraddaasi maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada isagoo faahfaahin ka bixiyay kulankani. Aynu maalmo laba cisho ah ku wada tashan doono oo aan kaga wada hadli doono balqaabka u ekaan doonto siyaasad aan rabno inaan ku maarayno qashinka dalka oo runtii dhibaatooyin badan inagu haya. Ujeeddada ugu weyn ee kulankan waxa weeyaan in laga wada tashado arrimahaas aan runtii sheegay, qaabka ay u ekaan doonaan, iyo wax ku darsiga runtii. Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Suhaay Maxamed Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac. Saacad walba qashin baynu abuurayna, markaa sidii aynu muxuu ahaayee siyaasad wax ku ool ah oo waxa weeye deegaanka ku tacalluqda oo ku tacalluqda badqabkii cimilada ee deegaankeena ku tacalluqda inaynu ka tashanno, dabadeetana aynu u rogno wax camali ah oo aynu ku dabaqno dadkeenna iyo deegaankeenna. Aad iyo aad baan runtii soo dhaweynayaa annagu ka dowlad hoose ahaan, annagu ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada workshopkan ay soo diyaarisay, isla markaana ay noo guryo keentay. Waxaanu noqonaynaa kuwa ugu horreeya ka faa'iidaysta wasaaraddaba. Runtii waxaan leeyahay waa program aad iyo aad u muhiima, kasoo qaybgalayaashana waxaan ku boorinayaa dowladda hoose ugu muhiimsan tahay inaan ka faa'iidaysano isla markaana aan dabaqno. Runtii qashinku sidaynu ognahay adduunyada waa laga faa'iidaystaa, halka innaga uu dhibi nagu hayo iyo fayo dhowr xumo adduunyada kalena waa laga faa'iidaystaa. Fiishankeenna iyo aragtideenna waxa weeyaan in qashinka maanta dhibka inagu haya, ee fayo xumada inagu haya, ee bili xumada inagu haya, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Gebagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Cabdikariin Aadan Siciid, isagoo si qoto dheer uga hadlay kulankani. Runtii waa kulan aad muhiim ah, hawl fiicanna lagu hayo. Kulankeenna maanta intaasoo aqoonyahan iyo intaasoo laamooda dowladda ka mid a ay isugu yimaadeen, muhiimaddiisa ay leedahay waxaynu dejinaynaa ee laga wada hadlayaa ee halkaa lagu lafaguri doonaa. Labada cishe ee uu socdo haddii la haydhaa, waxaa la doonayaa inaad u dhawaaragtaan, inaad maskaxdiinana tuujisaan siyaasadda maanta halkaa laga sheegay ee ulajeedada kulankeennu yahay ee lagu dejinayo siyaasaddii lagu maamuli lahaa qashinka ayaa la doonayaa inay maxsuul fiican ka soo baxo haddii la haydhaa. Waxaan joognaa magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaanu daah furaynaa maaraynta qashinka, siyaasadda maaraynta qashinka ee heer qaran. Waxaanu ka hadlaynaa waa qashin. Markaynu qashin ka hadlayno, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada ayaa ka hadli doona doorka nadaafadda iyo qashin iska hagaajinta ee diinta islaamku ka taagan tahay, oo runtii dee laf dhabar nolosheena u ah. Wasaaradda caafimaadka iyo isduwayaheeda iyo saraakiisha ayaa ka hadli doona waxa sayniska casriga iyo nolosha casriga ee ka leedahay iyo dhakhtarnimadu. Marka labada la isu geeyo, waxaanu fahmaynaa qashinku inuu khatar ku yahay nolosha bini aadamka. Waxa kale laakiin waa doonaynaa in halkan aynu ka xusno inagu maanta qashin baynu la ligdamaynaa, waynu ururina, waa la guraa, dabeetana god baa la geeyaa, waa la gubaa, dunida kalena waa la kala iibsadaa qashinka oo waxa weeyaan isagaa lacag ah. Marka halkan ku socona waxa weeyaan haddii aynaan siyaasad qaran oo qeexan oo ballaaran ka lahayn sida loo maamulay ama loo maaraynayo, dee weligeed baynu gubaynaa. Iminka sababahan u dooranay Berbera laba sababood baa ugu weyn. Sababta koowaad, mashruucan waxaa laga maalgeliyey mashruuca weyn ee Berbera Urban Development Project oo UN Habitat ay gacanta ku hayso, EU-duna ay maalgeliso. Marka component-kaasi uu qayb ka yahay, maadaama godkii hore ee qashinka ee magaalada Berbera la xidhi doono land field wax la yidhaahdo oo aan god qashin ahayn,
ee ah meel qashinka lagu kala saaro oo maxay tahay recycle lagu sameeyo oo dalka ku cusbana laga sameeyo qayb ayay ka tahay in bolosigu uu la jaanqaado xamsa axmed ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga afrika magaalada xebeedka berbera